xarunta caafimaadka ee walk-in clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay adeegyadii hore ay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo, isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee shabad Bush. Kuwaasoo leh takhasusaad kala duwan sida dheefshiidka, sambabada, uurku jirta, cudurrada haweenka, qalliinka, cudurrada kulaalaha, kuwa faafa lafaha, dhakhaatiirta sanka, cunaha iyo dhagaha, iyo dhakhaatiirta guud ee adeegyada laga heli karo. Rugtan waxaa ka mid ah adeega caafimaadka guud, takhasusaadka baaritaanka dhiigaga, qalabka cudurrada lagu baaro sida iskaanka iyo kan wadnaha. Isla maalintiiba aad helaysid ballan dhakhtar, waxaa kaloo diyaar kuugu ah dhakhaatiir ku takhasusay gudniinka wiilasha. Adeegyada kale ee xarunta aad ka helayso waxaa ka mid ah caafimaadka, laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada, safarka sida xajka iyo cumrada. Ballan si fudud lagugu samaynayo taleefan, text message ama online. Waqtiga kugu habboon ay ku jirto Sabti iyo Axad, waqti kugu filan oo lagu siiyo si aad uga bogotid dhakhaatiirta. Sirtaada oo lagu xafidayo maadaama aan dowladda ka madax bannaannahay. Waxaa walk-in clinic ay xarumo ku leedahay galbeedka London, Shepherd's Bush iyo waqooyiga London, Tottenham. Wixii faahfaahinaa fadlan nagala soo xiriir taleefannada shaashadda ku qoran. Walk-in clinic, walk-in clinic, waa wehelkaaga, waa waxtarkaaga. Walk-in clinic, walk-in clinic. bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan ikhyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastaa dunida tacaladeeda uga nooshihiin iyo goob kastaad ku caweynaysaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo dhawaada barnaamijka daryeelka caafimaadka oo habeen kastoo talaada ah 9:00 fiidnimo aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, qaybtiisa magaalada London ee qaybtiisa galbeedka London. Taawadayaal, waxaa barnaamijka idiin daadihiisaano magacayga leh ismahaan Cabdiraxmaan Bootaan. Waxaana barnaamijka ku soo casumaa dhakhaatiir waaye aragnimo u leh cudurrada guud iyo cudurrada gaar ahaaneed. Caawatana waxaa barnaamijka daryeelka caafimaadka igu ah marti Dr. Abshir Cabdalla Masuur oo ah dhakhtar cudurrada guud ah, ahna dhakhtar kuna takhasusay cudurrada qalliinka oo ah natural surgery-ga, general surgery-ga. Dhakhtarka caawitana waxaan ka hadleynaa fibromyalgia, baan ka hadleynaa caawito, iyo qaybta labaad aan ka hadli doono insha Allah qaybta arthritis-ka oo dad badani ay naga soo codsadeen. Dottore, ku soo dhawo barnaamijka. Aad iyo aad ayaan u dhowahay Ismahan, waana kaaga mahadcelinayaa sida sharafta badan ay soo dhaweysa. Dottor, aad baad u mahadsan tahay. Dottor caawito, waxaan ka hadleynaa qaybteena hore fibromyalgia. Bal maxay tahay fibromyalgia? Fibromyalgia waxaa loogu magacaabaa xanuun ku faafsan qofka bini-aadamka jirkiisa oo kronika iska soconaya oo muddo fara badan qofka haynaya oo aan sababtiisa si fiican loo garanayn ayaa lagu magacaabaa fibromyalgia. Karaana wuxuu ku dhacaa muruqyada, seedaha ayuu aada ugu dhacaa. Qof kasta ayuu affect garan karaa, qof kastuu ku dhici karaa, laakiin wuxuu aada ugu badan yahay haweenka, gaar ahaan da'da inta u dhexeyso 30 ilaa 50. Calaamadaha fibromyalgia waxa waaye, waxaa aada horta u kordhaya dareenka qofka uu dareemaya xanuunka ayaa aada u kordhaya. Wax yar meesha haddii san loo taabto meelo buundooyinaa jiro, waxaa zaa'id noqonaya dareenka uu qofka dareemaya xanuunka ayaa zaa'idaya. Tan labaad, wuxuu qofka fibromyalgia haya oo mar walba uu daalan yahay, daal aad u tiro badan ayuu qabayaa. Tan kale, muscle stiffness, murqo adadeeg ayaa jiraya, oo murqihii ayaa qofka adadeeg noqonaya. Oo waxaa kaloo la jiraysa caan uu ku yahay aad kaga soo wari kartaa dad kuwa kale cudurada kale, hurdada mashaakila u imaanayo, hurdaduna qofka way ka qasmaysaa. Tan kaloo waxaa jiro fibroflop wax la dhaho oo lagu magacaabo memoryda qofka xasuusta, oo ayadana laftirkeeda dhibaato u imaanaysa xasuustiisa ay halaabayso. Waxaa jiraya madax xanuun oo tiro badan leh,
marka halkaas oo dhan la isku dardaro ayaa waxaa dhihi karaa qofka markuu muddo badan haayo fibromyalgia ayaa ku haya. Marka doktor, waxaan rabnaa inaan si fiican caawa Soomaali dibadda iyo gudaha waa laga daawanayaa xanuunkan murqo xanuunka fibromyalgia. Marka hore maxaa keeni kara murqaha xanuunaa? Iyo baaristaba waxay qorayaan ilaa hadda exacta waxaan rasmiga ah keeno cudurkan lama yaqaano, weli baaris ha socoto. Laakiin waxaa loo malaynaa horta inay jirto genetic dhaxal oo la isu gudbiya waalid iyo caruurtiisa ee uu sii gudbin karaya. Tan labaadna waxaa jiro chemical system substance, waxyaabaha kimikada brainka ay ka samaysan tahay qayb especially loo magacaabo amygdal ayaa isbedel ka jira oo chemically ah. Dareenka saa u taqaanid waxa ay ka shaqaysaa dopamine, serotonin, dheecaano kala duwan ayaa maskaxdu ku shaqaysaa. Marka kuwaas ayaa isbedel qayb especially oo dareenka xanuunka ah ayaa isbedel ka jiro oo aad u dareemaya qofka bini aadanka ah xanuunka sidii loogu talagalay ma aha ka zaa'id ah ayuu u dareemayaa. Dareenka ayayna aad ugu badan tahay qaybta amygdala ah kimikal ayay u sabab tahay. Marka waxaa jira faktora gudaha sii galayna su-aalahaagi. Doktore, qofka waxaa tiri qofku daal badan kulayahasama aad iyo aad qofka marka murqyada maxay sabab noqonayaan murqyadiisa qofka marka stiffness kara xanuunka murqaha haysta murqa stiff oo adag murqa adkaan ayuu dareemayaa. Tan kale hurdad iyo halaabayso hurdaduna waa ka lumaysaa memoriyadiisa xasuustiisa ayaa xoogaa halaabayso xasuustii ayaa hadalka dhaqsi ma soo qaban karo ama xasuusta waxa u sheegtid xasuusta laftirkeeda mashaakil imaanayo. Tan kale maxaan ku dhahaa madaxa xanuunaya hadagu qabaya madax xanuun fara badan uu qabaya. Marka calaamado fara badan markaa isu geysid oo muddo ay socdaan ayaa hadhow ku magacaabaysaa qofkan fibromyalgia ayuu qabaa. Okay. Doctor, waxaan rabnaa kale inaan ogaano fibromyalgia-da. Qofka markuu haysto ma leeyahay depression ma ka waskaraya? Asaga laftirkiisa ayaa ismahan ay kala saareen fibromyalgia-da ilaa ay afar nooc u kala saareen. Qaar waxaa jira fibromyalgia-da markay ku dhacdo depression ayaa imaanaya. Qaarna waxaa jira depression-ka laftirkiisa ayaa fibromyalgia keenaya. Otherwise round. Qaarna waxaa jira fibromyalgia kaliya on depression waxba aan laga socon oo qofka dareenkii xanuunka uu dareemayo oo zaad iska yahay laakiin dareen depression aan la socon. Okay. Marka depressionka qof isagoo depression haysta xanuunka waa ku dhici karaa. Marna depressionka keeni karaa. Marna isaga depression keenaya. Marna asagoo kaligii socdaa jira. Waana depression iyo psychologyga aan la soconayn. Maxaa kooskareeya doktore? Kooska waa hadda ku sheegay genetically. Dhaxal ah iyo brainka qaybta amygdala lagu dhahaa oo chemically imbalance isbedel ku dhaca. Ayaa loo sabab ahaa maskaxda kimikada ka shaqeynayso isbedel ku dhaco. Laakiin exact waxa keena rasmi ah lama yaqaan ismahan. Okay. Waxyaabo oo waxa keena jira oo kiciya. Okay, maxaa conditionka qofka maaragtay doktor lagu ogaan karo? War other conditions aad maaragtay associated ula leeyahay ama maaragtay linkis ula leeyahay? Haa, linkis wuxuu la lahaan karaa ishaq arthritis, wuxuu la lahaan karaa rheumatoid, wuxuu la lahaan karaa lupus, cudurro kala fara badan ayuu la lahaan karaa oo autoimmune ah ayuu xiriir la leeyahay. Marka diagnosis qofka lagu ogaan karo? Diagnosis waxaa lagu ogaadaa asaga ma laha specific shay ah, laakiin waxaad ogaanaysaa haddii qofka xanuun burburaya jirkiisa uu jiro muddo ka badan. Waxaana jirta pointyaal meelo gaar ah 12 ilaa 11 meelood oo jirkiisa kala goosyada ah oo xanuunka jiraya. Marka hadduu intaas muddo 3 bilood ah xanuunkaas uu jiro, waxa uu aan lagu gaaraa oo la garanaynin dhiiggiisa wixiisana normaal yihiin, waxaa lagu go'aansanaa diagnosis lagu gaarayaa inuu ninka qofkaas qabo fibromyalgia.
اوكي قف كاسي دكتور السعد كيس دقدقاقي سو نقنيا اد ايا مالك قركود وديزابيلنت او يحي او مشاكل او قف او كيني كرا ديزابيلنت او نقن كرا يا بس قفكي ما دام حنون اد او دريمايو marka dadka kala loo eego ayaa markaas nafsiyan dhibaato u keeni kara taas aan keeni karto inuu waxaan u dhahaa hawshiisa loo qabsanayay inuu u qabsan waayo qofkaasi socodka uu gabi karaa socodka uu joojin karaa waxyaabo badan la soo dirsi karo oo psychological ah damage qofka markuu xanuunkan haysto neurologyada and saga links waa kulay arthritis-ka aad iyo aad lafaha allaha rheumatoid arthritis lupus-ka osteoarthritis-ka lupus-ku waa autoimmune waxaa la markuu jirka isaga isweeraro oo isweeraraya cudur oo jirka isweeraraya oo calaamadiis for example ay tahay wejiga ayaa sida butterfly farfalle oo kale balanbaalis calaamada oo wejiga ka samaysmayso aad marka qofka aa aragtidba aad horey ka fahmaysid marka waa cudur oo autoimmuna jirkiis weeraraya ayaa waxaa lagu magacaabaa lubus lagu magacaabaa wuxuu leeyahay dhiig gaarah oo lagu baaro marka qofku sia marka isagu ku ogaan karaa inuu xanuunkan haysto haddii qofka ismahan haday oo qofka xanuun joogta iska socdo oo zaa-id u dareemaya muddo saddex bilooda iska haya oo chronic ah waa inuu iska shakiya g p u tagaa soomaalida doctor waxay u badan yihiin muruqyada ee xanuunaya lafaha ee xanuunaya habeenkii ma seexdo hurdada calaamadihii soomaalida u badan yihiin especially dumarka way ugu badan yihiin ay leeyihiin habeen oo dhan waaga ay baryasaan sariirta u gadoomayo oo hurdada igu yar muruqyada iyo jirko dhanna way adag yihiin aad iyo aad socodkuna waa dhibaya marka waa calaamadihii xanuunkaas waa mararka qaarkood kawsaha waxaa lagu daraa hooyada oo maxaan ku dhashay ilma dhashay dhalmada laftirkeeda saa u taqaanid waa xanuun iyo effect oo emotional ah kaasna wuu keenaa inuu ku dhaco fibromyalgia qasab maaha kulli inuu kuwada dhaco iyo haddii qofka jirh ay gaarto iyo haddii qofka for example waxaa la arkay dadka qaar ka mid ah qof ay aad u jecel yihiin ama waalidkooda ama xaaskooda ama ninka qabay naagta hadduu ka dhinto asagana sensible ayuu yahay aad ay laga yaaba inuu ku dhaco xanuunka inuu ku dhaco soo wax physicalna waa keenaan wax emotionalna waa keenaan oo keeni karaan xanuunkan oo caws way u noqon karaan sabab way u noqon karaan jacaylka qofka la jecel yahay haddii qof la jeceshahay waalid ama cunug ama xaaskaaga ama odaygaaga qof aad aad u jeceshahay oo dhinto mushaakilkaas naxdintaas wuu ku dhici karaa aakhir fibromyalgia qofka uu ku dhici karaa aad ayuu ugu badan yahay dumarku u badan yahay da-da u dhexeysa soddon ilaa iyo konton badanaa kuma badna kuma badna marka qofku imisuu haystaa inuu disable ku noqdo disability qofku disable ku noqdo qaar ayaa qasab maa ismahan inay dadko dhan disable noqdaan qaar oo aad sensible u ah oo psychologically oo effect ah ayaa disable ay noqon karaan qasab maaha kulli inay noqdaan dad waxaa jira doctor yiraahda muruqyadan xanuunka muruqyadan ay haya inaan daawo dhaho maaha ma socon karo daawo la-aanteed kuma socon karo haddii aan daawada aan isticmaalin muruqyada iyo jirka oo dhan sariirta qof waxaa noqonaya like paralyze oo marka saas way jirtaa soo maa aad iyo aad aad iyo calaamadaha hadda oo waaweyn aan sheegayna kamid tahay taas inuu qofku daawo ku shaqeeyo markii daawo qaata sababto ah ismahaanay waxaan ku dhahay dareenka uu dareemayo xanuunka ayaa badan xanuunka aad marka xanuunka temperatureka doctore mase waa wax lafaha iyo murqaha soo gaa wax murqaha maya xanuunka xataa hadaa taagata point yaa ku dhahay 11 point oo jirkiisa ka mid ah waan arki doonaa kaliib ayaa jiro haddii aad taabatid oo xanuun uu ka dareemayo qofka taabashada marka qofka aad meelsaan uga taabatid inuu xanuun dareemo maaha laakiin dadkan fibromyalgia qabo way xanuunay dareemayaan marka la riixo oo la taabto jirkooda 11 meelood oo ka mid ah kaas dilaagmoosiga lafaha kala goosyada dhabarka sinta jilbaha gadaal qobaha meelahaasoo dhan waaye waxaan ka arki doonaa kliibka
oo habeen kasto talaado 9ka fiidnimo aad ka daawan doontaan hadii Allaah uu dalo ogolaado TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV caawana waxaa ugu ah marti Dr. Abshir Abdulla Mansuur oo ka hawlgala xarunta Walk in Clinic iyo isbitaalka yaala magaalada London ee qofkii doonaya inuu soo galo line-ka oo dhaqtarka weydiiyo dhaqtarku waxa weeyaan waa cudurrada guud wuxuuna ku takhasusay qaybta qaliinka caawana dad badan oo soo codsaday baa jira dhinaca arthritis-ka inflammation-ka laalaabka galo dhakhtarka weygii hore oo idin sheegay iyo xanuunka la yiraahdo fibromyalgia oo ah xanuun gala muruqyada oo dhakhtarkuna hadda aad dhageysanayseen marka ka faa'iideysta inta yartaa saacadaha yarka ayuu dhakhtarku haysto inaad laynka soo gashaan oo aad weydiisaan xanuunadan iyo qaybta arthritis-ka iyo qaybta fibromyalgia. Dottore, daawada maxaad tiri waa lagu daweyn karaa waa exercise-ka jimicsiga loo sameeyo? Haa, daaweynka oo tabletyasha kaniiniyasha aad kowga ku bilaabaysaa qofka sida pregabalin, gabapentin, waxyaabahaasaa la siinaa laakiin kuwan xanuunka caadiga ah wax ma ka tarayo kaniiniyasha xanuunka loo qaato wax ma tarayaan then markaas kadib aad waxaa loo gudbaa exercise-ka hadda aad sheegaysid in la wado iyo counseling hadal waano hadal waanin consoling aad u qabta wax kale alternative kale alternative kale asagana maadaama xagga daweynta ay ka socdaan waxaan ku dhahaa meeshan exercise la sheegayo waxa aad aan u waafajiyay oo dhaqaatiirka la dooday in salaada tukashada dadka islaamka tukanaya ayadana ay khafiifinayso ay yareynayso xanuunka zaaidka ah salaada qofka inuu tukado tukashada waxay ka mid tahay exercise-ka oo cudurro fara badan ay daaweyso okay marka su'aal daawada qofku GP-ga sadatoora ma la xiriiri karaa aad iyo aad marka waxaan dareemo waa inuu GP-ga dhaqsi la xiriiraa idinku asa walk in clinic ahaan aan la soo xiriiri karaa qof uu diidaa waxa xanuunadan dad ahmeedii yimaada waa buuxaan aad u badan yahay haweenku ku badan yahay marka aad u badan yahay cudurkan waa dhib badan yahay cudurka okay assalaamu calaykum السلام عليكم هلو قفكاسي واز مغلي ويني السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ورالكو سولو برنامج كدريال كعافماتك مقعادي ماشا كسو هدلسي alo iska gaabinaya TV ga telefoonka laga socdaan waxa la yiraahdaa Xaawo Yusuf haa ci aasha dhaqtar keenay aad weydiiso aniga aad qayb kanuunaya muqaha haye haa kaaga si fiican u maqlimayno haw aan xaan aba waxaan ku wax ay xanoona murqaha haa inuu dabba baan jirana oo si haye aba walaal sama qaad sano ama hadba waxa qaado ay xanoonaya shirka murqa oo ku jiro dhanba ay xanoonaya akhbar ka soo markaa oo waxa kala waxa ay siyaasadeen xanuun baabiya wali waxaan u lahaa حنا صار دعوة
حنون مرغها اي كشغانه سما جيبينا و هو سو قري داوين او حنون بابيا مركا ان وحان جعلان لها ان سفي عن مدام لندن يا دكتور فرصه وين غبطا ان لو وريستو او لا فديستو ان عذرك انتو هايي سيده و هو دريميس pointed hadda aan ku sheegay toban kooga hadii la taabto maxanoon ma leeyihiin hordada ma ku jirtaa oo waan jecelan lahayn inaan aragno qofkan oo aanu ka okay tahawi yusuf aan hawo aan dhaqtarka waad maqleysaa london baad ku nooshahay fursad aan fursad aad u fiican waad haysataa la soo xariir insha allah markii soo galo xayeysiiska walking clinic ama kugu soo celi markuu dhamaado barnaamijkan hadii Allah wada loo ogolaado. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Codkaaga waa xogaa waa ugu codkaaga waa ugu gaaban yahay. Ha, assalaamu calaykum. Maqleysaa? Ha, waxaan hadda ku maqleynaa. Ku soo dhawoo barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaaga meesha ka soo hadlaysid. Magacaygu waa Halima. Halima? Waxaan ka soo hadlayaa London. هاي حالي مكسر لو برنامج كدريال كعافماتك محاكي عشان اختار كينا ويديسو أرت مركا ولا كل جي وايد سلامة يا آدم هتنتي برامج أتكاد وانا سلامة هاي حوغا كل جي وايد سلامة يا ان حالي برامج كنوسو كتسين ان حالي هاي وحان ويدين لها دختار كا حنون كا وشيغا مرغيضا او اتكانا يا سبيشالي لوها حقيسة إلا يدبر كا مركا وحانوني كبعدنا إلا يلوغو دقايا لوغو حما كسعو كرا ويسوكو دوزانا يا إيغا دام طلابة مقادي كرا عدكا حوغا وقابين يا حي عدكا طلابة مقادي كرا يو ماركا عدكا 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 أبا يسفع عني مقلي ما إنا ماركا على كل حال وكل شيء جاي وحما لينا حقين إنا يتهاي أنا حوغا وهلا وبقي لنا يا مقلي هيا هيا كانا يا مقلي هيا باي marka murqada markay adkaan ilaa lugaha ilaa ciribta way soo geejismaan dabarka xaqiisana waa laga hayaa okay marka baalki maxaa loo oranjay markay hore dabarka ay xanuun jiray low baaga ayaa ma waxan ku leeyahay aad ii xanuuna marka waxan ku leeyahay lugii dhan way soo geejismaan xoog ay soo geejismaan talaabo ma qaadi karaan marka sidoo soco too much okay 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 doctor and I have already chronic back pain. oo sameynayo waxa jira hernia disc wax la dhaho dabarka lafta oo hadii ay wax gaaraan oo ama hernia ku dhacdo arjowdii ku jirtay wax gaarto lugaha sameynayaan marka waxa wanaagsanaan lahayd bal inay MRI-da inay sameeyso ama inay sameeyso xal la ogaado si fiican loo gudagalay wanaagsanaan lahayd okay and oo guideline kaas and السلام عليكم دكتور حنون كان وحا او بدن باتري دمركا صدن سنو الا كنت انت بحيس انت بحيس ها قواد مقعدي دكتور سما هين قواد هذا او دن بيسان نسو وعدي انا مقعدي دكتور السلام عليكم عليكم السلام ورا الكسو دو برنامج كدريال كعافمات كمقعدي ماشا كسو هدلسي باي انا مريم عبديا ليدها وحان كسو هدلويا نورتا كهان وحاواي لغوها مد محبة ليغا هاي لبركة لفتا شناد اي لفتا افراد واي حنوني ونظركة لغوها نو اي حنوني مشرق اما دبركة ساعة وتقانين دو مركزا ساعة جرتب وحبة لن حنون كان واي هاي كان تختار كان مثلا اوسا كنين لو اسينا جيد بيغا مقعيس كنينيغا
كنينك مقعيس مريم دوك لفين هم هاي سلام على هاي ولاكي دوك لفين يا ليسي دوك لفين اي برستمول اي انت كنينك كلا كوكو دمول اي دوك لفين اي اسبرين اي برستمول برستمول هاي وكاس وادرتي مركا لغاها كلية ما وحنورا مثل دبركا دبركا لفت أفراتي لفت شنالة دامش كتا إسكان إيجلية أمعاركا إيا لفت أفراتي لفت شنالة كجرون تايني ها هذا هذا عدركا قولي يغنى سو وحاواي ال 4 ال 5 ام ار يا شيخ سو ما ها ام ار قلين قلين ما لو سو جيدي ما قلين مر و سو يغو يرو لو ها دي جلبها لا ايضا ايضا اسمهان مقبطه مريان عبدي ما قبطه وحلا دها فيبروميالجيا وحي قبطه لمبر دبركا بروبليم كهيستا ديسكياشا L4 L5 كوان لبرتا أي مشاكل أكجرا أما رأي سميسة وان للغو أغادي مركب واحا واناكسي إني سي ودو إنتانا قلينا غارين فيتامين دي غيدة كالسيام تيدة كنترولو أما رأي سدح بلوت أما أفر بلوت كدب لغو عليو أو كونسولتيشن إلا سميسو أما أورثوبيبك دخترها أما نيرو ها أما نيرو وادنقل أسامريان دخترك وانا ديسا ina demara mri hore wasu saartay waha laakiin waa inuu arkaa orthopedic dhaqtar kale lafaha dhaqtar lafaha baad u baahantay inaad aragto maryan hadaa rafteen ana dhaqaatiirta la soo xariirtina nala soo xariir dhaqaatiirta walking clinic aan insha allah marka xayisisku soo galo aan assalamu alaykum assalamu alaykum aan qofkaas isma maqleeno دكتور انا ما عرفتي كليب يا جرو سبحان الله ونوف لين لحقها اني فهمان كليب ان شاء الله هذا قفا كجرا لاينك السلام عليكم دكتور هذا حنونك مرق حنونك قلت اد بو صوماليده او بدن يحيى صح خاصه هويوينك السلام عليكم عليكم السلام walaal ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaaga meesha ka soo hadlaysid abaaye gabadhii haddii la hadlaysay xaliimo waaye xaliima ha waxa way dhaqtarku soo sheegay in dhaqtarku uu nagu dhaay exactly saad sheegay soo ii sheegay laakiin xagga garabka qoorta inaba dhac kale inuu waa ka qaba meelo badan waxaan ka qaba laakiin dhabarka xoogaa waa ka duwan yahay oo baalka dhabarka hore u qabi jiray ka bacda muhadda korna waa isku arkay sniffkaas oo lugaha galaya marka waxa marna waa imaana marna waa yaraana qabaa yaraana marna waa total zero talaab ma qaadi karaan xeeran wuxuu kala ma dhaqaaq karaa marka baalki maxaa loo oran jiray waxaan xanuunka aan sheegaysid hadda maaranta meeting dadka loo diray maarta psychology ahaan la laxayna waa idira bin clinic oo qolaasa idira xataa aan 8 weeks soo qaatay hadda waxay dhahay aakhirkii fister b iyo idira fister b giya lugii ay shigareey giriiray oo marka aan office service sameeyay meesha waxay dhahayeen investigation kala u baahan tahay marka waxay ii direen waxa la oran jiray hadda waxaan way sugayaa in MRI waxaas ii dira fi service ka dib igu celiyo qaybta oo ay aad ku dirtay marka baanka maxaa la oran jiray marka xanuun xoog u badan ay qabanaya heer aan idan maaseeyaan gaaraya oo dareemay in maan saacmad iga kacay maanta shakin ah xaggee joogtaa abaay London miyaa joogtaa London ha ما لا صح حريري كرتا دخاتيرتا ما مركو برنامجكو بدماغا دخترتا انا سوا عدها مركو دماغ ها يا ابا ما نكسو علا يا ها كسو علا مركو برنامجكا دماغا هاي واي هاي السلام عليكم السلام عليكم هلو هلو عليكم السلام ورحمة الله walaal ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaagi meesha ka soo hadlaysid
وكلنا ولاشي عبد وما سنت أي عدي دكتور كبر مجاعي وحلمنا شريف مختار وعنك صهاد لا يا لندن ما شاء الله شريف مختار محاتي عشان دكتور كينات ويديسو دكتور كبر وسيف عنا وسلام إن شاء الله يعني وعن ويدينا إلى يدين كيسة نبرك كل البرنامج يعني تحت كيسو قال لكن وحن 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 أملي إلا قالت لا يعني حنوك نبرك يوحاس مركا أمرك أيها يعني إن مدة حنون هبينك خاصة مرك أن ساحظه بحنقليا يعني مرة بانكو عليا مرك حتى حنونك نسكو بدلي إلا يوريجيو بالكلية حتى هو حنون يعني هبين كسو مرك واتجي ماشا يحيسو سيين داوين قوة ونخسر كيلا أه مرك وحنكو يري يعني يحيسري يعني باكي راجل مرك wuxuu ii diray hadda meel isbitaalka la weyn buu ii diray uu dhaayo kiliyaha ayaa infection jira laakiin ana dabarkiyaasi xanuun marka taasaan weydiin lahaa doctor khayr baa idin siiyo sharif raalli ahow wasnigaaga ama culeyskaaga sidee waaye culeyskaaga maa tiri doctore ha culeyskaaga miisaanka aad iyo aad caato caatan ayaa lixdan iyo saddexda una weligeygaba aha marka maadaama kelyaha problemka laga sheegay ma la dabagalay marka aha mar hore yani baal iskaan i saareen doctor hadaa xasuus meel office baan isku aragnay agtan marka xataa arintayda live baan kugu sheegtay marka waxa ay tiri waxa u baahan tahay yani xataa ay caleeshi baa waxa jirtaan ku yiri xanuunkii meesha inuu ku wareegay waxaa jira ku yiri xataa yani caleeshi dhabaaq baa jira oo man daaray leeyin amuleenaya xanuun yaa laba dhinacna waa ka arkaa oo hore waa ka arkaa erna waa ka arkaa dhinacyada marka waa is aragnay ofisan kugu arkay waxa ay tiri yacni tuba u baahan tahay marka tubadina weli ma isfahmaan laakiin iskaankii u dambeeyey waxay yidhaahdeen keliyaha ayaa mid weynaaday buu yiri dhakhtarka marka cusbitaal weyn uu ii diray hadda marka tubadii colonoscopyadii ma samaysay ما سمعني دكتور ما سمعني ما سمعني سفر بانجلي مركب واقصور نخدي ولي ما سمعت أف ها شريف أنا وحن حوج ساري لها إن كليها وين أنت وح بروبلم ما لها هل كلها دوين أو مشاكل مجرى هديش شقادة كل ده أبوس تاعي وح بروبلم ما مجران لكن مشاكل كوجرى يا إن كوجر تقولن كان رواقا أم غليس دي لا يدبر كده لك عن وراي وحن لان إن إيش وطن أبي عكرت إن كولونسكوبية اللي قليه الله أركو كولن كواي وسان إنه قلنا يا إن إن لو قاعدوا ونعكسنا عليه مجرى وقتي أو علاش أكو استعجز وقتي وصعنا يا علاش الدكتور غير لا كوسي علاش هذا عاري وسعتا مركز وسعتا علاش حتى اسلامته الله ما شاء الله قال انت الا يلبا يفتح غور وا غلا علاش وسعتا دب ما جرو اه اوكي ان شريف ما مركا حوق وسار وي ان كولونوسكوبي هشيد اتكي على غاي الدكتور مشاكل مال وحان كدحاي xooga in xoogaa la saaro in colonoscopy ah heshid aad u wanaagsanaan lahayd mandhicirkan oo qabsamay insha Allah doctor insha Allah ilaa idinkii markaasna ka bacdina ila soo xariir ha ilana soo xariir insha Allah insha Allah la barka ilaa idinkii waxaan kula soo xariiraa ilaa idinkii aad waaya sharif hay insha Allah assalamu alaykum السلام عليكم وعليكم السلام ها ابا يكو سو دوو برنامج كدريال كعافيمات كما قاعي ميشا كسو هدلسي هلو ها ابا يما قاعي ميشا كسو هدلسي ما قاع سفع عن عدك اقو مغلمي محاتري هو مغلين اسمه مغلين هلو كلي اسمعني كليب كده كلي ها وحن لنا عفر سمضة كعد سنة كليب كإنا دو قريسان هل الله من بانق إن شاء الله قبلنا السلام عليكم وعليكم السلام عليكم السلام وبركاته وعليكم سور دوو برنامج كدريال كعافمات كما قاعدين ماشا كسو هدلسي ما شاء الله محمد علي لأنه روي كسو الله نختار كل مسؤول ويجيرها هايه codkaaga wax yar kor u qaad dhaqtarka laba su'aal weydiin rabaa leeyda ha weydiin soo dhawo su'aashu kor weydiinay waxay tahay wax badan ay jirnaa labada lugood ka socon weyna aan ka socon weynaa jiray
in badan anoo dhibaatadaas ku jiro ayaa waxay dhaheen bataqa dhabarka ayaa MR layga saaray. Waxaa lagu yiri waxaa qabtaa LTD LFM C6 C2. markaas kabacdi waxay dhaheen dhakhaatiirtii waxaan mataqaanaa haddana neerfaha meel oo taabanaa ma laha, xanuunka ku ahaayo maba dareemaynaa meel oo ka kala saabto MRV, cudurku u kaaya laakiin neerfaha meel ma taabanayo. Haa maya, waxaa tiri laakiin L4 iyo L5 ma wax problem ka jira? Haa, man ayaa qabtaa laygu dhahay iyo C6 C2. Haa, okay, laakiin neerfaha meel ma taabanayo? Neerfaha ma taabanayo. Xanuunkana wuu jiraa? Xanuunkana wuu jiraa. Marka haddeertaana maan loota dhaktar ayaa ibaaray oo mataqaanaa dhaktarka leegaha ka sarreeyo wuxuu ugu yiri waxaa qabtaa cudurkii la dhahayo fibromyalgia muu ku dhahay? Koya lagu yiri. Haye, ma ku siiyey marka daawooyin? Daawooyin ma isiiyey. Wiilka dambaa daawooyinka la isoo aalla ay dalamiyey. Marka xaaskana way xanuunsanta lugii gacanaha laga hayaa. Lugtasi gacantaas miyay dhaqan karaan? Cudurka lugii gacan miyuu dhaqan karaa oo ku dhici karaa lugii gacan kaliya? Badanaa hal lug gacan keliya ma noqdo cudurka fibromyalgia. Fibromyalgia murugyo kala duwan oo jirka oo dhan ayuu u sameeyaa. Clip aan soo wadaa hadda adaa arka markaa arkid pointyaal ayaa jira jirka 11 point oo kale ah oo xanuunkoodu uu zaa'id yahay. Clipka hadda si fiican idin tusaaya, hal dhinac keliya kuma ekaada, sidii osteoarthritis oo kale ma aha, wuu ka duwan yahay jirka oo dhan. Masallada ayuu aad u saameeyaa iyo tendinaha seedaha meelaha ku dhamaadaan. Waxaan jeclaan lahaa si ay u fahmaan in clipka la tuso dadka. Hal su-aalan kuweydiinaa doktor, su-aashan kuweydiinaa waxay tahay dhiiggeeda ayaa la baaray xaaska ayadoo uur leh, waxay tahay waxaa kaalni mataqaanaa maxaa laga helay? Maxaa laga helay walaal, ma maqlin? Romatisma laga helaa walaal marka dhiiggeeda la baaro ayada oo uur leh. Markaasay qoladii mataqaanaa markii loo diray dhakhaatiirta oo rheumatologistii waxay dhaheen maadaama ay uur leedahay inay cudurka oo mataqaanaa oo saas ku yimidaa laga yaabaa. Markii uurka ay ka baxda kabacdi dhiiga laga qaado haddana lasoo jeegay kabacdi aana loo soo diro. Okay, ka hor ma qabtay markii intaysan uurka yeelan? Haddeertaan wili haddeeba dhashayba wili mataqaan looma dirin, laakiin waxay dhaheen 95 dhiiggaaga waxaa ku jiro mataqaanaa jirada romatisma. Fiiri, waxaa jira laba arrimood la isku qaldaaya. Osteoarthritis wax la dhaho oo lafa xanuuna, iyo waxaa jira rheumatoid arthritis wax la dhaho oo jirka isaga isweeraraayo oo kalagoysyada bararayaan, qandho imaanayso. Kaas miya mise kan oo xanuunka keliya waaye? Kaas weli wuxuu yahay dhakhtar muna soo cadaynin, laakiin dhakhtaradda oo mataqaanaa caadiga ayaa sheegay, laakiin weli looma dirin kuwaas kale way meermeerinayaan. Okay, marka xubnaha ma bararayaan, ma gaduudanayaan, maxanuunsane? Ma bararayo, laakiin xubnaha ka istaagu weynaysa. Okay, waxay aad walaal waxay aad ugu badan tahay osteoarthritis, ma aha rheumatoid. Rheumatoid waa aad u khatar u sii yahay, waa red uu noqonaya, barara imaanaya, qandhaa la soconaysa, cunuga xataa marmar inuu soo dhaca dhici karta. Laakiin kaas ma aha kan hadda ay sheegaysa. Marka osteoarthritis waaye sida aad ugu badan tahay. Markii hadda ay xoogaa ay umasha ka baxday ina daaweyn ah waxaa siisid waaye. Waa mahadsan tahay walaal, ilaahay ha kaliya baan idin diyaariyey sa u fahamtaan cudurka. Farsamada waxaan ku codsanahay inay soo dayaan. It's characterized by non-restorative sleep and muscle aches and stiffness that may last all day, pain in all four quadrants of the body, and the presence of specific tender points. While fibromyalgia pain can vary in intensity, sufferers often describe it as a deep persistent ache or a stabbing or shooting muscular pain. Other common symptoms include incapacitating fatigue, insomnia, joint pain, leg cramps, headaches,
and concentration and memory problems, known as fibrofog. Because there is no lab test or x-ray to confirm a diagnosis of fibromyalgia, some patients were once led to believe this pain was all in their heads. Today, many researchers think the brain and spinal cord process pain messages incorrectly, causing fibromyalgia patients to feel pain more intensely. One of the unique aspects of fibromyalgia is the presence of tender points in specific locations on the body. When these points are pressed, people with fibromyalgia feel pain, while people without the syndrome only feel pressure. To be diagnosed with fibromyalgia, a patient must be sensitive in at least 11 of the 18 possible tender points and experience widespread pain in all four quadrants of the body. Fibromyalgia is a chronic disorder that affects at least 5 million Americans, mostly women. It's characterized by non-restorative sleep and muscle aches and stiffness that may last all day. daawadayaal wali waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii daryeelka caafimaadka waa fiirsateen clipka ee doktor waa aragnay 12 kameelood oo xanuunka ahoo signalka bixinaya taas markii ismaan waxay ku sheegay wax taas waxay ku sheegaysaa in dadka fibromyalgia qaba pointyalka hadda u jeeday lama taaban karo xanuun ay ka daraabay hadda garabka xataa waxa halka la taabtay ha xanuun ay dareemayaan qofka xanuun buu dareemayaa ha marka dareenka oo qofka maskaxda dareemista ay dareemayso xanuunka ayaa zaa'id ah marka loo eego dadka kale marka loo baqbaq dhigo xanuunkan ma baxaa doktore mase qofku daris bulo noqonayaa noloshiisa haddii qofka uu aad u dadaalo oo physiotherapy la imaado exercise la imaado iyo tii salaada aan ku daraayay iyo xagga iimaan iyo quraan iyo isha waxyaabo tiro badan marka uu kulmaso daawooyinkiisana isticmaalo aad ayuu u yaraanayaa laakiin markuu qofka sii raaraaco cudurada qaar ka mid ah ismaane waxay oo nafsiyanka ah waxay inaf ah oo ku filan haddii qofka lala socodsiyo waxaanaa jira la yidhaahdo wuu ku filan yahay qofkii markuu ogaado uu ogaanayaa mar walba xanuunkan dareemo inuu yahay okay waan garanayaa waxa ihaayo waa waxaani waxaan muhiim waaye qofka inuu fahmo waxa haya taasaa daawo marmar noqonaysaba iyaga dadkii hadda waddanka soomaaliga joogo kale xanuunkan iyagu sida marka ku ogaan karaan daawadiisa maxay samayn karaan qof dadkii dhakhaatiirtaas uma badno uma haystaan soomaaliya hadda maasha allah dhakhaatiir fara badan ayaa joogto oo fahmaya oo dareemi kara tan keliya loo baahan waa qofka inuu u tago oo u sheego dhakhtarka marka asaga go-aan gaaraya inta bilood oo qofkan xanuunkan sheeganaya meelaha kala duwan hurdadi la-aantii da-dii oo 30 ilaa 50 waxyaabahaasuu jamacsana isku darayaa go-aanu pointiviw taabanaa waxaasu markuu isku daraa go-aan meeshaasuu ka gaaraa inuu qofkaas qabo iyo inuusan qabin okay khad telefoon baa ku jira doktore assalaamu calaykum assalaamu calaykum hallo halo qofkaas doktore assalaamu calaykum assalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaameeya ba yaadiga iyo dhakhtarkaba walaalalaayo salima kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka magacaagii meeshaa kasoo hadlaysid walaalay samiir cabdullaahi baa la yidhahdaa waxaan joogaa birmingham haya samiira maxaa jeceshahay dhakhtarka inaa weydiiso walaalay waxaan maaragtay weydiin lahaa labada gamcoodba waxa iga haya muddo iminka ilaa 2 sano xanuun gamcaho ilaa intaa cusulka ilaa iyo maxay dhahay faraha intaa hore ee gamcaha ah marka neerfa igu sheegeen dhakhtarka wax dan baan ku noqnoqday waxay ugu yidhaahdeen aakhirkii waxay gudbiyeen isbitaal isbitaaliskiina wuxuu igu yidhi neerfaa ku haya kadibna wuxuu yidhi waa lagu qalayaa qaritaan baa lagugu samaynayaa ma fahanti markaas qaritaankii hadda bisha 2aad ee sanadka 2020-keeda ii ballamiyeen waxay ugu dhaheen marka meeshan calaacashu meesha ay ka bilaabato ayaa xididada ayaa isku dhegan oo isku maxayday keenaya xanuunka marka meeshaasaa laga qalayaa labada gamcoodba cudurkaaga way kuu sheegeen tunnel carpal ma ku dhaheen tunnel carpal wallaahi waxbay waaba ilmaamay waxbay iigu sheegeen laakiin dee kolley kabuubiyo badan baan leeyahay maxayday habeenkii gamcaha kama seexan karo maaragtay way adkaanayaan xanuun baan mararka qaar dareemaya kulayl baa iga gelaya
alxamdulillaah kulay maxayda kulay xogaa dhib igu filan baa maaragtay iga haysa walaal. Haa, bas waxaa la dhahaa cudurka ayadahay tunnel carbon gacmuhu ku dhacaa xididada waay oo nerviyaasha ah. Marka dhakhaatiirta oo waxaan surgery kula dhahaa jiro way qalaayaan, way u hagaajinayaan neerfaha compressionka cariidi mee cadad ku jiro ayay ka saarayaan, way hagaajinayaan. So tunnel carbonka inay gasho ayaa u wanaagsan qaliinka intuusan ku baahin. Hadduu faraha soo intaysan laaban. Okay, waad maqlaysaa Samira, dhakhtarka waanadiisa. Asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka, magacaagii meesha ka soo hadlaysid. Walaalay, waxaa la yiraahdaa walaal Madiina. Zeynab. Madiina la yiraahdaa walaal. Madiina, Madiina xaggee ka soo hadlaysaa? Walaalay, waxaan ka soo hadlayaa Leicester. Haye, maxaad jeceshahay dhakhtarkeena weydiiso? waxaan weydiinayaa cudurka hadda uu cudurka hadda uu dhakhtarka sheegayay cudurku hadda dhakhtarka sheegaya ayaa lagu waa laguu sheega daawo ma laha, bis buuga la isii buugan akhri shaaha iyo qaxwaha iyo waxaad iska dhowraa lagu muxuu ahaaye hilibkana iska dhin baruurta xoogaa adiga weydkayga weyn weydka iska dhin, laakiin saddexda biloodba dhakhtarka waan is aragnaa antiben oo strong uu isiiya, laakiin haddii aan macnaa ama la itaabto xanuunka hadda aad ka sheegayso waa leedahay taabashada xataa way danqanaysaa malihi, laakiin dhiiggii waa la qaaday wuu sheegay, waa lagu celiyay wuu sheegay. Marka dawo wax ah ma u haysa adiga? Cudurka fibromyalgia miya osteoarthritis? Taas waay fibromyalgia. Haa, fibromyalgia. Marka wuxuu leeyahay daawooyin gabapentin, pregabalin iyo waxaas oo dhan laguma siin miya? Maya, dhakhtar specialista ee la ii gudbiyay wuxuu ugu yiri bas waa masaliska oo daalay. Haa. Daal waaye shaaha, qaxwada, waxyaabahaas buugu isoo siiyay oo ka sheekeynayo. Maya walaal, waxay leeyihiin daawooyin oo lagu bilaabo oo la siiyo oo qofka caawiyaan. Buugga waxaan filayaa kuwaas horta kowid daawooyinka oo kaniiniyaal waay oo qofka loogu bilaabo oo xoogaha loogu yareeyo xanuunka tirada badan oo haynayo, because xataa hurdada qasmayso si waxa aada horta muhiim ah aan iloobay ismahan, haddii qofka hurdadiisa uu saxo aada cudurkan u yaraanayaa. Marka taas muhiim waaye in hurdada xataa la saxo. Marka daaweyn ya maxaa ula jeeda hurdada la saxo? Mararka qaarkood dadka oo fibromyalgia qabo way kacakacaan, hurdada xoogaa dhibay ka tahay, ayagoo hurda aana ka dhirginay kacayaan, ayagoo daalan, ayagoo murqi xanuunaya way soo kacayaan. Marka haddii laakiin hurdada ay saxsanto oo concentrated ay noqdaan, aad ayuu u yaraanayaa xanuunka oo fibromyalgiaha ah. Imanka waa xanuunsanahay oo diabetian qabaa waa kacayaa, laakiin hurdadii oo aan jeclahay. Hadda su-aashaas oo kale, xarunta caafimaadka ee walking clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay adeegyadii hore ay u bixin jirtay kusoo kordhisay adeegyo, isla markaana ay xarun cusub ka furtay galbeedka London ee shabad Bush.